Assalaamu calaykum. Maanta barnaamijkeena waxaan uga hadli doonaa 10 dhismo ama 10 dabaq ee ugu dheer qaaradda Afrika. Inkastoo qaaradda Afrika aan lagu aqoon dhismayaasha dhaadheer, haddana waxaa horumar sameeyey magaalooyin badan oo ka mid ah qaaradda. Xarunta Carlton ee Koonfur Afrika ayaa 40kii sano ee lasoo dhaafay kaalinta koowaad ee dhismaha ugu dheer Afrika iska haysatay, inkastoo aysan xitaa ka dhex muuqan 100 dhismo ee adduunka ugu dheer. Koonfur Afrika waxay ku jirtaa kaalinta ugu sareysa iyadoo martigelinaysa 5 ka mid ah 10 dhismo ee ugu dheer qaaradda. Ku soo dhawaada barnaamijkii. Fadlan haddii ay tahay marka kuugu horeysay ee na soo booqatay, subscribe saar janaalka, kambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha koowaad. Kaalinta 10aad waxaa ku jira BSBF Towers, daaraha mataanayaasha Tanzania. Dhererkooda wuxuu gaarayaa 153 mitir, waxayna ka kooban yihiin 35 dabaq. Kaalinta 9aad waxaa soo galay Tanzania Ports Authority Tower, wuxuu ku yaalaa dalka Tanzania. Dhismihiisa waxaa la dhammaystiray 2016, dhererkiisu waa 157 mitir, wuxuuna ka kooban yahay 40 dabaq. Kaalinta 8aad waxaa soo galay Nickham House, wuxuu ku yaalaa dalka Nigeria. Dhismihiisa waxaa la dhammaystiray 1979, dhererkiisu waa 160 mitir oo u dhigmato 525 fiid, wuxuuna ka kooban yahay 32 dabaq. Kaalinta 7aad waxaa soo galay UAB Tower oo ku yaala dalka Kenya. Dhismihiisa waxaa la bilaabay 2015, iyada oo la soo gabagabeeyey isla sanadkii ku xigay ee 2016. Dhererkiisu waa 163 mitir oo u dhigmato 535 fiid, wuxuuna ka kooban yahay 33 dabaq. Kaalinta 6aad waxaa soo galay Bond City, wuxuuna ku yaalaa dalka Koonfur Afrika. 1975 ayaa dhismihiisa la dhammaystiray, dhererkiisu waa 173 mitir oo u dhigmato 567 fiid, wuxuuna ka kooban yahay 55 dabaq. Nairobi GTC Office Tower wuxuu galay kaalinta 5aad, wuxuuna ku yaalaa dalka Kenya. Dhererkiisu waa 184 mitir, wuxuuna ka kooban yahay 43 dabaq. Qiimaha ku kacay waa 40 bilyan oo lacagta dalkaasi ah. CBE Headquarters waa dabaqa afraad ee ugu dheer qaaradda Afrika, wuxuuna ku yaalaa waddanka Itoobiya, caasimadiisa Addis Ababa. Dhismihiisa waxaa la bilaabay 2015, waxaana la soo gabagabeeyey 2018. Dhererkiisu waa 198 mitir, waana 46 dabaq ama biyaano si aad u taqaanid. Waxaa ku baxday qiimo dhan 5.6 bilyan oo lacagta dalkaasi ah oo u dhigmato 266 milyan oo dollar. Kaalinta 6aad waxaa ku jira Brighton Tower, wuxuu ku yaalaa waddanka Kenya. Dhererkiisu waa 200 mitir oo u dhigmato 656 fiid, waa 32 dabaq. Dhismihiisa waxaa la bilaabay 2013, wuxuuna dhammaaday 2017. Carlton Center waa dabaqa labaad ee ugu dheer Afrika, wuxuuna ku yaalaa waddanka Koonfur Afrika. Dabaqan wuxuu kaalinta koowaad haystay laga soo bilaabo 1973 ilaa 2019, oo uu ahaa dabaqa ugu dheer qaaradda Afrika. Dhismihiisa waxaa la bilaabay 1967, waxaana la soo gabagabeeyey 1974. Dhererkiisu waa 224 mitir oo u dhigmato 730 fiid, wuxuuna ka kooban yahay 50 dabaq. Leonardo waa dabaqa ugu dheer qaaradda Afrika, wuxuu ku yaalaa waddanka Koonfur Afrika. Dhererkiisu waa 234 mitir oo u dhigmato 770 fiid, wuxuu ka kooban yahay 55 dabaq. Dhismihiisa waxaa la bilaabay 2015, waxaana la soo gabagabeeyey 2019, waxaana ku kacay qiimo dhan
2 bilyan oo lacagta South Afrikaanka oo u dhigmata 134 milyan iyo bar oo dollarka Mareykanka. inkastoo Soomaaliya aysan ku jirin 10 dabaq ee ugu dheer qaaradda Afrika, haddana waxaa macquul ah inaad isweydiinaysid waakee dabaqa ugu dheer Soomaaliya. Haddaba dabaqa ugu dheer Soomaaliya waa dabaqa loo yaqaan dabaqa Cali Mahdi oo ku yaala magaalada Muqdisho. Dhererkiisu waa 55 mitir oo u dhigmata 180 feet, wuxuuna ka kooban yahay 13 dabaq. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, ha hilmaamin inaad janaalka subscribe saartid si aad u hesho muuqaalo la mid ah muuqaalkan.